ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee 29 jirsaday waa mid gusifoobay anshax wanaag waa muurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku waana qalinkii Cabdillaahi Aadan Cumar Wayaba Xuska sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay dib u dhiskii ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waa mid baal dahab kaga jirta taariikhda cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo xuskeeda iyo xusuusteedaba leh marka dib loo milicsado halkii laga soo qaaday galeelka dhismaha ciidamada qaranka iyo halka uu maraya maanta oo dabaaldega sanad guuradoodii 29aad lagu qabtay magaalada Laascaanood oo ah magaalo madaxda gobolka Sool ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland taariikh ahaan aasaaskoodu waxa uu ahaa waqtigii ay Soomaaliland ahayd maxmiyadii boqortooyada Ingiriiska ee loogu yeeri jiray Soomaaliland Protectorate waxaanu ciidankaasi ahaa xilligii Israa'iil khaldamay ee Soomaaliya ka ugu aqoonta badnaa xagga saraakiil xigeenada iyo dableyda isla markaana ugu xuduud daroona marka la barbardhigo kuwii dhigooda ee Soomaaliya ee gumaystii Talyaanigu gacanta ku hayay waana taariikh aan cidina dafiri karin waa xaqiiq jirta in taariikhdu dib u soo noqoto waxaana inoo muujinayaa in marxaladan aan ku jirno ee xuska sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay maalintii aasaaska ee dib u dhiska ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku beegnayd 2 bishii Febraayo sanadkii 1994 oo sida taliyaha ciidamadu sheegay lagu unkay waqtigaasi tira ciidan oo ku dhisan 500 oo askari oo keliya haddana ay Soomaaliland ku guuleysatay inay soo gaartiso heerka uu maanta ciidanku joogo oo lagu tilmaami karo mid aad u dhismay marka laga eego dhinaca tayada tababarada hoggaaminta awoodda iyo disiplinka iyadoo la barbar dhigayo kuwa gobolka ee ka hela dunida taageerada military iyo mid dhaqaalaha ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala degan xeryahooduna ay ku yaalaan minbari ilaa galbeed waa ciidan aad uga duwan ciidamada qaaradda Afrika xagga anshaxa oo inta badan laga wada cawdo ciidan kasta oo garab degan amaba ka agdhow deegaamada rayidku ku nool yihiin sida Boob, Farax Xumaan iyo Tacadiya Kalaba hase yeeshee weli wanaag mooye wax xumaana amaba dhibaatooyin lagama soo sheegin deegaamada ay xeryaha ku leeyihiin ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo ah mid ay kaga duwan yihiin dhigooda dalalka kale muddada 29 sano ee uu hadda jiray ciidankeenu waxa uu ahaa mid la koriyay dhismaha dowladnimo iyadoo xukuumadihii u kala dambeeyay talada dalka ay mid waliba wax ku soo kordhisay waxaana sida iminka ka muuqata ciidamada ee aan ku daawanay dabaaldegyadii iyo bandhigyadii ay ku soo mari jireen xuska maalinta qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18 May ee dhowrkii sare ugu dambeeyay waxaa maragma doona oo aan indheheenno ku aragnaa in ciidamadu dhinacyada tayada tirada farsamada hoggaaminta iyo qalabkooda kale ee ciidanba ay aad uga kobceen sidii hore korarka iyo kobaca kala duwan ee ciidamada qaranka ee sanadahan u dambeeyay waxaa loo nisbayn karaa qalalaasaha siyaasadeed iyo colaadeed ee gobolka ku soo kordhay muddooyinkii dambe oo qasbaya in kor loo qaado cududa iyo carbiska ciidamada qaybihiisa kala duwan cilmiyan haddii gees laga eegana muran kama taagnaa in door weyn uu ku leeyahay hoggaamiyaha dalka oo ah shaqsiga ugu aqoonta badan xagga ciidamada hoggaamiyaashii ka horreeyay laftoodu heer fiican ayay soo gaartiyeen tayada iyo tirada ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland shacabiga reer Soomaaliland waxay diyaar u yihiin oo ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin marxalad kasta oo la soo gudboonaata ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama aanu dalna jiri karin ciidan la'aan noocu doona ha ahaadee waayo waa tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimadu ku dhisnaato
ee ay ku horumarto waana difaaca cadawga iyo ilaaliyaha iyo xoojiyaha nabadda waxaana ay kaalinta koobaad u taagan yihiin oo ay ka qaataan haddii ay dalka ka dhacaan aafooyin dabiici ah sida duufaanada dhulgariirada daadadka iyo abaaraha sidaas daraaddeed waxa markasta ay naga mudan yihiin oo waajib ku ah shicibka iyo dowladda inaynu ku qiimeyno kaalintooda oo ah midna furnimo oo ay tahay in lagu karaameeyo sidoo kalena mudnaanta koobaad la siiyo xagga daryeelka iyo xagga nolol maalmeedkoodaba iyadoo ay xukuumaddu ku amaalan tahay dhowrkii jeer ee ay hore ugu sameeyeen mushaar kordhinta balse haddana mar walba muhiim ayay tahay in dowladdu ay ahmiyadda koobaad siiso ciidamada qaranka si kor loogu qaado moraalkooda intaas waxaa ku soo gabagabeynaya faalladii warka oo uu qoray cabdilaahi aadan cumar wayaba waxaana idinla socodsiinaya anigoo saaxiib cabdi goole.